أي هيجي نولا شاي اسمها أبيت كابايتشو اسمها أبيت كابايتشو السلام عليكم وانا السلام دمان صاحبتي كحرن جنال كيغا اسمها ظاهر انا واي مسكينتي اسمها اهيت كسود واد مانتا مقال عصب فلوق عصب فلوقيده هور وخا با انا اردايو وجيتي اردايا ايدين فري جيرن فانتين سو مانتا وخا با ميلا فديا ماركا ميل فديستا ايدين سو خصوصتي يس ان ميل قروح بدنا جوغا ساك ما شاء الله انو بي سو سلو دهو وخي كميتا ميلا دالين يرد اسكوغي ما دو قحويسو قعشيسو اي اروسيدو لوغ ديكتو madam hor vlog aad u duubin channel-kiigana isku jirina jecelaystay inaan ila share gareeyo meeshan muqaal qurux badan aadin kaga duuba ku raaxaysataan soo maanta waxa waa saaka meesha alisay oo soo kalahay yes waxa waa maalintii walaashay macaan my cousin and sagal miro dhore waxa la yahay hambalyo inta kaaga hambalyeenaayo gurka gur qeer qaba ala kaaga dhigo so guys saaka meesha sirta soo aadi maalintii walaashay soo aadi meesha qurux badan ay jooga waan ila share gareyna muqaal quruxana ka daawo doontaan hadda dayaxo faraha ka fududno ay la socdaan maanteen yes muqaalka ku raaxaysan doontaan insha Allah hada ka sheen like saara channel-kana subscribe dhaha wixii fikrada commenti no kreeba biryaan waa idin ka caajisan faantiin laakiin follow ga dhac idin soo siina saake isla socod wanaagsan مخالد دمان اكسو داوتين بيسوس وحاردين يا اني ابن عجيبين واد كرا حستين ما شاء الله ومن قرط بدن انت بدن دل يرد اسكوغي ما دان اني وقت كو قاتان صوير كو كلان كو شاحيان يا تقار اروسي وما دان فانتين عمل يعني مقالة دح برت بجد كتالة حد أنا أدق قرب بدن فكرة دل يرد سومالية ته إن مدام هرب مقال أو قصة يعني جنال كي اسم كجري وحاجة على استلامان تمقال قسم لشهر قريو inii aad bisaar geenaya tagayna hadda magaalada si galeena adigana nala soconaysina meel ku kala harnama laana heeltin ani kaliye miin kamerada ka dhumanayo noo ila socdaa yah maxaa leeyahay ahay ahay asaab jeed maxaa u buuso saari asaabta hada maalin kala u kala kicinaano hadda dhiga ma tuu taagi ama kala kacsin jeed tarshay tariya ka soo tagee make up ma marsada ma khali ilaad buugo waxa kamerada ku diidooyo ma yani maalin kala kala kicinaano insha Allah adda dhumane soo dhawaynta waxa waa ani waxa jecelahay wax la cunaa imeelahaas iyo okay wax la ku dalbeena markaas adda wax cunu le janaalka ugu soo buqadeysa diyaar oo faati dalba dalba yaa maxaa dalbanay sheek diga ugu yaraan rig ka yar maro yaa ka muhuna rta bala dibi riyal le riyal qorna oo daf kulay hasta buuso say se ku buuso e ujiga ku bidishte oo keela ku kishte ya ujiga dadaa u bidishte oo keela u bidishte faatiin madama uu diiday inuu kaamirada ka soo muuqdo so guys magaalada si galeena ina keenaa
لولكا مودريشا أي شدها بدوينكا مودريشا موقتا دحيودكا سيدا ميراها لولكا مودريشا أي شدها بدوينكا موقتا دحيودكا سيدا ميراها لولكا